وزيرك وزارد ده هوله هجود يدولك تمريد ده سومالي لان عبدالرشيد حاج دعالي قنبي ايا سر رسمي افري بريش كالباد امغالا دبرعو ومدو حنا اسلامرك اسناي وزارد ده هوله هجود ده يعتركو سميسي وزيرك يوهليان برا سابكا قبل كتقدر حقيها دولة ده هسي برعو يمسولين تشركة دهيرت ايا ده يعترتي بريش كا ايا كرمي راي قوبا هاي وحيي لدو كسو قادي بريش كا يلا ده يعتري انت سيكدب مسولين تنسو ودتر ورباين تولاها اللي ايا sheegay in la dhameeyay wajigi koowaad ee dayactirka bridge-ka waxaana u mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay tilmaameen inuu dadaal ku bixiyay sidii wax looga qaban lahaa waxyeelada soo gaadhay bridge-ada Burco waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan munaasabadan ku saabsan dib u dhiskii ama dib u hagaajintii bridge-yada Burco ee daadadkii waaweynaa ee guga iyo kuwii karantu waxyeeleen lagu dib loogu qabanayo munaasabadan ku saabsan ee ay ka ee wasiirkii wasaaradda hawlaha guud guriyeynta iyo dhulka uu isagu ka ahaa wasaaradda iyada loo xil saaray ee hawsha wadata ee kontaraadka bixisay ee xilka qaaday bilowgii dhibaatadu markii ay dhacday ilaa hadda oo aynu maanta marayno nala jooga wasiirkii hawlaha guud cabdirashiid qambi wasiir macaani wasiir waa kugu soo dhoweynaynaa waxa ilaahay baa mahad iska leh run ahaantii briishkan deero oo ah sidan hore u sheegay briishkii labaad ee burco ugu weynaa baahi aad u badan bay dadku u qabaan gaadiidkii iyo magaaladu way kala xidhnayd marka run ahaantii imika sida dhismahan dib u habaynta ah ka muuqata si ku meel gaar ah sida injineerku sheegay ayaan insha allahu tacaala labada briishba loo dhisayaa waxay ku dhaqsadeen maadaama oo uu briishku xidhnaa dhibaatana ay ku qabeen gaadiidka iyo dadweynuhuba ay ku qabeen oo waxa weeyaan aad iyo aad baahidiisa loogu baahnaa in dib loo furo waxay ku dhaqsadeen in si tembereriya shaqadii ugu baahnaa ay u qabtaan oo si tembereriya dib loogu furo bridgekii maanta laga bilaabana si rasmi ah ayuu biriishka labaad ee deera bridge ugu furan yahay dadweynaha gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweynba waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Hirad Construction oo muddo iminka lix casho laga joogo aanu u fasaxnay lacagta bridge-ka iminkana aroortii haddii ilaahay yidhaahdo gaadhsiiyey in la mari karo bridge-ka ama galabtaba la mari karo dadaalka ay muujiyeen ee shaqada ka socota iminka aad aragtaan waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyadoo aan meel la barjad ugu jirin iyadaan lacag u asayn garaysan ama u qorshaysan aanay jirin arrinka hirgeliyey in sida ugu dhaqsaha badan uu u hirgeliyo oo uu u fududeeyo oo dalkeenna waad ogtihiin suufiican ja wuxuu isku xidhaybaa hirgeliyey in lacagtan uu sii daayo yaan u mahadnaqayaa waxaan halkan uga mahadnayaa shirkadda Hirad oo muddada kooban annagoo hawsha gacanta ku haynay isaguna mas-uul nooga ahaa ku hirgeliyey in la maro muddo shan casho gudaheeda in lagu maro bridge-ka oo damage weyn gaadhay isaga iyo kalaba iyadoo kii kalena la bilaabi doono Jaamac Saleban Cumar Bulsho TV magaalada Burco.